waxaa maalinkii labaad magaalada Garoowe ee caasimadda dowladda Puntland ka socday shirka wadashiga ee Puntland oo horey ugu dhawaaqay madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dane khudbaddii taariikhiga ah ee uu jeediyay madaxweyne ku xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Ciismaan Kraash isla markaana kaga hadlay in deegaano fara badan ee Puntland ay gacanta Puntland ku jiraan isla markaana madaxweyne ku xigeenka waxa uu ballan qaaday in si rasmi ah deegaanadaas maqan gacanta lagu dhigi doono waa kan khudbaddu ka jeediyay kulanka wadashiga ee shirka ka furmay magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland Axmed Cilmi Ciismaan Kraash waxaan kala qirayaa in wax badan dhiman yihiin sida maalintii Puntland la isugu yimid 98 shirkii isaga ahaa iyo maanta waxba ka dhiman gobollada ka maqan waxaan ku dadaalaynaa haddii Alla yari xuduudaha inaannu sugno wixii ka maqan Puntland oo complete ah inaannu maxay haytoy aanu ku dadaalo inay Puntland oo dhammaystiran aynu haddii Alla yari isugu nimaado waxaan ku dadaalaynaa Puntland midnimadeeda inaan ka shaqeyno waxaan kaloo yana ku dadaalnaa sida madaxweynuhu yidhi Soomaaliya midnimadeeda maadaama ay halka ka dhalatay oo hooyadii Soomaaliyaba ay Puntland tahay waxyaabaha sida la sheegayey shirka haddii laga qabay xoogaa shaki ah waa laydin caddeeyey saansaankiisana waad aragtaan midna waa idiin sheegayaa waxaa la yidhi hadda madaxweynuhu waxaanu diyaar u nahay oo Puntland diyaar u tahay in wuxuu madaxweynuhu halkaa ka akhriyayey waxay ahayd cabasho federaalka iyo annaga marka la eego oo Puntland colaad ma ahayna cabasho ahayd cadowtinimo ma ahayn waa cabasho cabashadana waxaa la yidhi Nuur iyo Naaliyaba waa loo joogaa buu ninkii odayga ahaa yidhi naftiyay iga bixi waa joogaan ismadii waa joogaan madaxweynayaashii hore waa joogaan federaalkii waa joogaa ummaddii waa joogtaa cabashadaas annagu waxay waa cabasho qura idinkaanu idiin soo badhignay diyaarna waa unaa inaanu ka garbaxno oo ka jid qaadano waxaanu rajaynaynaa haddii Alla yari inaynu waxyaabaha aan ballan qaadnay oo ay ka mid yahay ka mid tahay wadatashiga inaad aragtaan inuu joogto noqdo oo la wada tashado waxaanu ballan qaadnay oo wadaynaa intii suurtagal ah xisbiyadan aanu hadda bilownay oo madaxweynayaashii horena ay soo bilaabeen waxaanu haddii Alla yari wadaynaa wix allaale wixii aanu isugu soo dhoweynayno waanu diyaar u nahay intaas madaxweynuhun baan ku kaabay waxaan ugu isu soo taagay waan ku kabayaa annagoo kala wakiil noqon kara anigoo ka wakiila madaxweynaha waxaan ku dhawaaqayaa shirkii officially inuu inoo furan yahay waxaa maalintii labaad si habsami looga socdo magaalada Garoowe ee caasimadda dowladda Puntland shirka wadashiga oo madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dane uu ku baaqay inuu ka dhici doono Garoowe waxaana ka qayb galay wufud kala duwan oo ka yimid dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda dhaqameedka gobollada Puntland Xuseen Xasan Cabdi Kalsoon TV Garoowe